waxaan kor taaganahay ama dhinaciigaas midig hadda laga qodaya qabri ama qabuuro afara taas loo diyaarinayo qoys xalayto saqdii dhex oo ku soo dumay guri qadiimi ah oo ka deganaayeen xaafad إنا لله وإنا إليه راجعون داود يال سيدا أركيسان قداشيدا وحالاقا قضايا أو كسعون أيو قديتان كا قبورة ودريد لغو آسيو الله أون حريسته أفر عرورة أو حالي سقدي بحيه وكسو دمي قروكو يالو دقمة شنقاني قبل كبنادر إسلام مركا أنا waxa halkaas ka dhacay dhacdo marka qoyska ku ahaad mid marka ay ka naxeen isla markaana ay ku waayeen Allah u naxariistay afar caruur aha guriga qoyska xubna kale oo ku sugnaa waa ay ka badbaadeen laakiin afartii caruurta ahayd ee ku geeriyootay ayaa si marka wadar ah halkan iga dambeeyso loogu aasaya maamulka degmada Shangaani iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobtan ku sugan waxaana la rajaynayaa in daqiiqado kadib halkan lagu aaso caruurtan dhacdadan oo ahayd dhacdo kadis ah isla markaana marka xanuunjisay bulshada ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa si weyn loo hadalhayaa waxaana halkan aan kula hadalnay qaar kamid ah ehelka caruurtan xalay sida kadiska ah u geeriyooday isla markaana waxa uu ino sheegay in marka ay socoto haatan qabaqaabada aaska Allah uu naxariistay afarta caruurta ahayd ee xalay ku geeriyootay guri ku yaalo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaanu kor taaganahay ama dhinaciigaas midig hadda laga qodaya qabri ama qabuuro afara taas loo diyaarinayo qoys xalayto saqdii dhex oo ku soo dumay guri qadiimi ah oo ka deganaayeen xaafada Cabdicasiis Shangaani sorry Shangaani marka waxa way waa maqaadiraha iska dhaca anuu ilmaha waalidkoodaan ahay magacaygu waxa ilaahay Cabdi Cali Maxamed Cabdikuus awoogoodaan ahay aabahoodaan adeerkood ahay hadda dhibkuna wuu iska dhaca marka waxaanu leenahay ilaahay ha u naxariiso bedel khayr qabana Allah siiyo intii ka soo qayb gasho gurmadka u soo sameysana jisaakallaa khayrun leenahay dowladana waxa laga rabaa dadka degan ee guriyaha qadiimiga ah inay jihayso oo ay ka saarto iyaga shacabkooda mas'uul ka ah iyaga hadhu wax laga weydiinayaa waa marka dayac ay ku dhacdaan tan aan dhigi karnaa haddii yacni dawladdu waxay iska xil saari lahayd guriyaha loo dayac tiri lahaa weli guriga guri dowlad ahaa inay u dayac tiraan oo ama ay ka saaraan oo meel dejiyaan ayay ahayd marka dawladdan waxaan ugu baaqaynaa kolley tan way dhacday ilmaha dambe oo haray inay meel geyso waxbarashaan u sameyso ciddana ay maaragtay naxariis gooniya ama ilgooniya bini'aadnimo lagu eego taasaan dowladda ka rajayn mar dhowaa la aasiya hadda godka wax yar nooga haray buruketkiina waa noo diyaaro waa kana buruketiga waa kana markii godqadayaashu ay dhammeeyaan oo yidhaahdaan waa diyaar buruketigan ku xiraynaa waana aasaynaa annaguna u ducaynaynaa intaasaan marka aan ku soo gebagabaynaynaa waad mahadsantihin ilaahayna u naxariiso kulli waan wada soconnaa khabrigaas marka ilaahay ayaa qaatay oo weliba guddoomiyaha ugu horreeya nin sharaf badan weeye kursiga halkaas soo dhigtay kursigaas halkaas soo dhigtay wuu nala shaqaynayay waana garab taagnaa si goonina wuxuu u ballan qaaday inuu gobolka iyo heer qaranba uu gaarsiin doono dhibaatada dhacday marka guddoomiyahana aad baan leenahay waad u mahadsan tahay shacabkaaga sidaas ugu shaqeey aad baan kugu mahadcelinaynaa khayraan u rajaynaynaa guddoomiyaha degmada Shangaani waa nin xilkiisa ka soo baxay shaqadiisa gutay waa mahadsan yahay adiguna waa mahadsantihin cumar kaartaya telefishinka sms muqdisho